maamulka gobolka Jubbada Hoose oo ay weheliyaan xubno ka socday wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha Jubbaland ayaa maanta xariga ka jiray mashruuca layrarka cadcooda ku shaqeeya, kuwaas oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Baarka ee hoostaga degmada Jamaam ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Baarka hadda waa uu ka duwan yahay sidii hore, waayo waa mid loo dhammaystiray adeegyada muhiimka u ah nolosha aasaasiga. Kuwo badan ayaa laga hirgeliyey oo ugu dambeeyey mashruucan maanta la daahfuray, waxaana dhowaan la bilaabi rabaa mashaariic kale oo ay ka mid yihiin dhismaha xarunta booliiska iyo ballaarinta goobaha waxbarasho iyo caafimaadka. Cumar Ismaaciil Nuur, isuduwaha wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha ee gobolka Jubbada Hoose oo maanta goobjoog ka ah xarika jarista mashruucan, ayaa sheegay in ay dhabaha ku soo jiraan mashaariic kale oo muhiim ah. Waxaa sharaf weyn noo ah sida noogu soo dhaweyseen halkan. Waxaan maanta daahfurayna mashruucaas idin dhammaaday, inkastoo cabashooyinkiina aan qaadi doono, taasoo ah soolarka oo aada u yar sida haddaad sheegaysaan 30 xabba ah, magaaladana ay aada u mug weyn tahay oo magaalad baaxad weyn ay tahay Baarisan Guuni, kumana filna runtii saan arkayna hata waxay isuu jiraan ilaa 50 kilometer. Aad bay u kala fog yihiin nalalkii, hadda 30 xabba laftigooda. Aad baan u mahadsantihiin soo dhaweyntaas aad nagu soo dhaweyseen shacabka hadaad tihiina. Dadaalna intaan hadda gobolku idin muujiyey ka badan insha allah waa laydin muujin doonaa. Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo xariga ka jira mashruuca layrarka cadcooda ku shaqeeya ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Baarka, ayaa ugu horreyn u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaas. Waxaan rajaynayaa mashruucan hadda aan u nimid ah soolarkan daafurkiisa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ganacsigu qayb ka qaadanaya, habeenkii markuu nalku kuu shidan yahay, dukaankiina uu kuu furan yahay, ama harqaankii aad tolayso oo nalkii haysato, makhaayaddii ay furan tahay, ganacsigii ama inkamkii waxbuu ka bedelayaa tuulada. Wuxuu kaloo wax ka qabanayaa xagga amniga, wax ka qabanayaa oo maanta markii nalkaas shidan yahay habeenkii, tuug ama nabadiid siduu ugu soo dhuuntaa way adag tahay. Wuxuu ka qayb qaadanayaa oo kale xagga maaragtay bateriyada jaarjiga lagu jaarji garaynayo, intii taleefanada ha ahaato, waxyaalaha kale muhiimka ha ahaato, intaad meel kale fog u aadi lahaydeen, kuwa maaragtay guryihiina aad ku jaarji garaystaan oo xaafad guri walba uu jaarji garaysto faamiliga, iyagana waa on board, way soo socdaan haddii la yidhaahdo bishan Juun hadday dhammaato waa laidiin keeni doonaa ilaa 200 xabo insha allah, 200 qoys. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.